بسم الله الرحمن الرحيم وحانا واناكسان دا ودميل والبواجيو تيدكسو دوو برنامج کا فلانقين تسياسة دي عرما سردونكا برنامج وراد كان نهبي نما قضبادان كوغولو داك دونا وحا كميدا أفتاني سيدي ساكي دي بريز الوزارة الدولة دا إتوبيا وكسو مغدى فرماها داقالكا لما مقالو قعانتا او شاقين كوردقان حلقي او كبربر داقالما يعيدا مدى الدولة دا إتوبيا وراركي ودن بيادو يورادها داقالكا او دقيمة حيوغان كيستا مقالا دا مقالا بسميال بربوري إيو قوباها لا ويراري حالا دا قودة مقالا دا مقالا إيو قضبكالو اي كمي ديهين ورباهين تا ولقا ممنوعي تابين تا داقالا دا إيو علادها كسعون إيو قودة دالكا إتوبيا مدحو الصومالي دا إيكو بيرا يا داقالكا إي كبربر داقالا ما يرهيزو لزاري أبي أحمد إيو حياباها قوة وين عالم كايان كوغلا وداق دونا برنامجكا كسو دو مرعد داشو فضل الله يسار مقالكا كان من نقو صاحي بادينا كدي بارك تدا دا قضبكا كسو جيتا أدبادو ما حسان تحي رئيس الوزراء الدولة دا إتو بيا دكتر أبي أحمد أيا وحا ولما مالي كدي بقو كسو مغدي فرومان هاد داقالكا وحا كدي مركي ورباهين تاولاها اللي وشاعو كاقا دايني قولي كقارين كعنكو ديگ دلبد ديگان او مهيمة هيد او بورا ليا او او شاقي اني كسوغنا ايان عيدان كجبها دا تيبيا لفي حقاقي كلا اي كبربر داقالا ميي مقالا دا تيفرا ايا ديگان كلاقو مقعابا بورقا ايو كسو مغدي رئيس الوزراء الدولة دا إتوبيا مدى فرطن يسي دي ساعة كديب waxay ka dhigan tahay golaha taaban kara inay ka gaareen dagaalada sidoo hadalka u dhigay ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed waxa kale oo uu sheegay in ciidamada dawladda federaalka Ethiopia ay gacanta ay ku dhigeen deegaanka kala oo dhowr ah agaga uu ka soo muuqday ra'iisul wasaaraha dawladda Ethiopia ayaa ka tirsan gobolka Canfarta hadii aad xasuusataan falanqayntii horena waxaan idin kuu sheegay in goobaha uu ka soo muuqan karo ra'iisul wasaaraha mar hadii dagaalada uu ka qayb qaadanayo ay ka mid tahay gobolka Canfarta maadaama dagaalada uu xoogan halkaas ay ka dhacayeen sidoo kale deegaanadaasi ay yihiin dhur ay ciidamada dawladda federaalka Ethiopia inta badan ay gacanta ay ku hayaan Abiy Ahmed waxa uu shaacu ka qaaday howlgalka uu dalkiisa doonayo inuu cadawga kaga sifeeyo inuu sii socon doono waxa kale oo uu sheegay in ay qabteen gacan ku haynta deegaanada jifra iyo burqa kadib markii ciidamada amaanka oo kaashanaya ciidanka militaryga ee deegaanka ay weerar ku qaadeen farismaha kala duwan ee ciidamada mucaaradka ee kaga sugnayeen deegaankaasi sidoo hadalka u dhigay talaad kufnaantana adrasiyazo talaalano maamulo mulo astakanaan isaraaytu moral jigdasilal turnat wa kaftanya dilno itakanawna yallo ahun kazakistan izanal zare jifraanna burqaanna izalal ኢትዮጵያ ንጻነት ሲረጋገጥ ወደ ኋላ አንልም ምንፈልገው እኛ ሞተን ምትቆም ኢትዮጵያን ማየት ነው ምንፈልገው ወይም ኢትዮጵያ ይመሆን ነው ወይም ኢትዮጵያ መሆን ነው ይሄን ደሞ በድል እንደምናሳካ ግጠኛን ህዝባችን ከጎናችን ነው በውጭ ያለው ወንድሞቻችን ባላቸው አቅም እየጮሁ ነው ምሁራን እየጮሁ ነው የኔ እናንተ ስራ ደሞ በግንባር ሆኖ ጥሩን እየመሩ ድል ማምጣት ነው ያው ባንድ ቀን ውጊያ ያገኘ ነው እንድላይታችኋል Abiy Ahmed waxa uu sheegay dagaalkaasi inay sii wadi doonaan sidoo kale waxa uu ku hadlayay luqadaha Oromada iyo Amhaariga waxa uu sheegay dagaalkaasi in guusha ugu dambeysay la ay ka timaado inay ka socon doonaan duulaanka ay ku qaadayaan deegaanada ay cadawga ay ku sugan yihiin sidoo hadalka u dhigay xilliga la wareysanayna waxa uu hoggaaminayaa sidoo uu sheegay guutada taangiyada ee dagaalka ah Ra'iisul Wasaaraha Dawladda Ethiopia Dr. Abiy Ahmed isaga ayaa gacanta ku haystay qalabka la iska maqlo si uu u hago ciidamada amaanka wararka waxa intaas ay ku dareeyaan in gulal la taaban karay gaareen ciidanka dawladda federaalka ee Ethiopia saacadihii ugu dambeeyay dhinaca kale magaalada Maqala ee caasimada maamulka Tigreega waxa lagu waramayaa duqeymo xoogan inay ka dhaceen duqeymo xoogan ayaa waxay ka dhaceen bartamaha magaalada duqeynta maanta ka dhacday qasaare badan ayaa lagu waramayaa inay gaarsiiyeen dadka Tigreega ah iyo sidoo kale ciidanka militaryga qareysimay ku sugnayeen sida ay baahisay warbaahinta Tigreega oo qiratay qasaaraha dagaalka dowladda dhexe wali kama aysan hadlin duqeynta ka dhacday magaalada Maqala laba duqeyn oo xoogan ayaa waxay ka dhacday sida la sheegay bartamaha magaalada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaana duqeymahaasi fulinayay afayeenka jabhada TPLF ayaa waxa uu sheegay in diyaaradaha dagaalku ay beegsadeen goobo dad shacab ay ku sugan yihiin laakiin macluumaadka waxa intaas ay ku darayaan in la beegsaday bartilmaameedna ay ahaayeen saldhigyo iyo xarumo ay ku sugnayeen ciidanka dawladda federaalka ee Ethiopia dhinaca kalena dadka Itoobiyaanka ah ee deegaan ahaan ku sugan wadada xiriirisa Djibouti iyo Itoobiya ayaa maanta banaanbaxyo dhigay waxaana ay sheegeen in ay cambaareynayaan cadaadiska xoogan ee kooxaha TPLF kaga imaanaya iyo sidoo kale faragelinta dawladda Mareykanka ee ku sameeyaysa gudaha dalka Itoobiya waxay shaaci ka qaadeen in ay la safayeen ciidanka dawladda federaalka Itoobiya deegaankan ay ka difaaci doonaan sida hadalka u dhigeen jabhada TPLF dhinaca kale dawladda federaalka Ethiopia ayaa amar waxay ku bixisay in talaabo sharci ah laga qaado cid walba oo ku howlan in ay dhisto ama ay aasaasto dawlad ku meel gaar ah oo aanan ahayn dawladda la doortay ee iminka talada dalka Ethiopia haysa
lamaha amaanka ayaa waxay amar ay ku siiyeen in tallaabo laga qaaday cid kasta oo ay kaga shakiyaan falkaasi ama ay ku lug leeyihiin kuwaasoo ku howlan samaynta dowlad ku meel gaar oo aanan ahayn tan ka dhisan magaalada Addis Ababa ee caasimada Ethiopia. arrintu waxay ku soo beegmaysaa xilli oromada iyo kooxa kale isku dayayaan inay samaystaan dowlad ku meel gaara taasoo ugu yaraan noqon karta goobta Mareykanka uu doonayo inuu kala xaajoodo arrimaha Ethiopia kowda bisha January wixii loo gaaray sidaan macluumaadkeenni hore idin kula wadaagnay. Suudaan waxay shaaci ka qaaday inay xiratay xuduudda ay la wadaagto dalka Ethiopia waxaana ay xoojisay ciidamada dowladda ee kaga sugan xuduudda labada dowladood. suudaan waxay sheegtay in walaac ka qaabta xaaladda Ethiopia si cakirmaysa waa sida ay hadalka u dhigeen waxaana hoggaanka iminka talada haya dalka Suudaan lagu xamaaya inay taageersan yihiin jabhada TPLF ee dagaalka adag kula jirta dowladda federaalka Ethiopia. dagaalada Ethiopia weli waa soconaya mana jirtay ilaa iminka gula la taaban karo oo dhinacyadani ay sheegteen inkastoo dowladda federaalka Ethiopia ay sheegatay gula kama dambaysa siduu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha Ethiopia. dowladda Ethiopia waxay soo saartay amar adag oo ku aadan in gabi ahaanba la mamnuuco warbaahinta ka hadasha arrimaha howlgallada militariga iyo xaaladaha khatarta ee ka taagan gobolka ku yaala bariga qaaradda Afrika. kadib qoraal barta Twitter-ka uu soo dhigay ra'iisul wasaaraha dowladda Ethiopia ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in looga baahan yahay warbaahinta inaanay ku degdegin ka been sheegidda macluumaadyada dagaalada ka soconaya gudaha dalka Ethiopia. BBC da telefishinka CNN, Reuters iyo wakaalada wararka AP ayaa hore dowladda degniinka madanbeysa u siisay taasoo ku aadan inay bombolinayso dagaalada ka dhanka ah dowladda federaalka Ethiopia iyadoo sidoo kale la safatay ciidamada jabhada TPLF iyo howlgallada ka dhanka dowladda Ethiopia. madaxa xisbiga hay'adda talada dalka Ethiopia oo qaabilsan dowlad deegaanka Soomaalida Engineer Maxamed Shaale Isxaaq ayaa markii ugu horeysay ku dhawaaqay inay ku biirayaan dagaalada jiidda hore waxaana uu sheegay inay diyaar u yihiin inay u hoggaansamaan baaqa ra'iisul wasaaraha dowladda Ethiopia Dr. Abiy Ahmed xilli qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee ku dhawaaqeen inay ka qayb galayaan dagaalada ka dhanka jabhada Tigreega. waxaan diyaar u nahay inaan jiidda hore ee dagaalka aan aadno waxaana u hoggaansamaynaa baaqa ra'iisul wasaaraha dowladda Ethiopia sidaas ayaa lagu sheegay kadib qoraal uu bartiisa Facebook-ga ku baahiyay Maxamed Shaale. waa mas-uulkii ugu horreeyay ee Soomaaliya oo si rasmi ugu dhawaaqay inay ka qayb galayaan dagaalada Ethiopia ka soconaya balse waxa uu sheegay inay jiraan ciidamo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo ka qayb galaya dagaalada. ra'iisul wasaaraha Ethiopia ayaa isniintii wacad ku maray inuu tagi doono furmaha dagaalka waxaana markii ugu horreysay uu ka soo muuqday furmaha dagaalka oo ay dagaalada xoogan ay ku dhexmarayaan ciidanka dowladda federaalka Ethiopia iyo jabhada TPLF. aragtidaada qaybta hoose ku reeb falanqayntii siyaasadda ee arrimaha Ethiopia inta badan xooggan ku saarnay waa naginta inta ay socdaan dagaaladaana maalin walba waxaan ku dadaali doonaa inaan kula wadaagno halka la kala joogo iyo goobaha lagu dagaalamayo. qaybta hoose aragtidaada ku reeb la wadaag saaxiibadaada aad baad u mahadsan tahay. macluumaadkan kan xigeen intaan ku kulmi doonno nabadgelyo.